حكومة سومااليلاند waxay si kulul beenisay wararka sheegaya in qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah dalka laga saari doono. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Biix Yoonis waxa uu telefishinka Star TV u sheegay in warkaasi been abuur yahay. Hore ayaa la taliyay madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhinaca hay'adaha caalamiga ah Ambassador Cabdi Axmed waxa uu sheegay in dalka ay ka saari doonaan qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah. Laakiin Maxamed Biix Yoonis waxa uu sheegay Star TV in warkaasi been abuur yahay. Waxaan u yidhi hay'adaha la eriyay ma jirto, hay'ada aanu eriyaynay imika waqtigan xaadirka ma jiraan, qaar aanu hore u wareegnay ma jirtay imika. Marka waxaan umaleynayaa warkaasi inaanu jirin ruski yahay kuteer. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed Maxamed Biix Yoonis oo aan weydiiyey xiriirka beesha caalamka iyo Soomaaliland su'aal ku saabsanayd. Wati Maxamed Biix Yoonis, tan iyo intii khilaafaadka doorashooyinka ay bilaabeen ee muddo kordhinta golaha gurta sameeyeen, waxaa la leeyahay xiriirkii beesha caalamka iyo Soomaaliland gudmudub ku sii dhacaya. mar kale su'aashaan kugu celiyay, maadaama tii wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliland waxay warbaahinta localka iyo caalamigu sheegayaan in xiriirkii u dhexeeyay xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaayo ee wasiirka arrimaha dibadda aad ka tahay iyo beesha caalamka uu soo afjarmayo, maxaad kala socotaa arrinkaas? horta waxaasi waxa weeye warar aan riyali raad iyo asaas midna lahayn. beesha caalamku si caadiya noola dhiilgaraysaa, wada hadallaa naga dhexeeya, wax isweydiin baa naga dhexaysa. beesha caalamku waxay qadarisaa Soomaaliland iyo shacbigeeda iyo dadkeeda iyo ummaddeedu nabadda iyo xasilloonida ay gaadheen. beesha caalamku qayb kamay ahayn Soomaaliland maanta halkan ay gaadhay. nabaddeenna, waxtarkeenna, wadahadalkeenna iyo sidaynu danaheen u dhammaysana waa dana reer Soomaaliland. marka run ahaantii maanta warkan laisla maraya ah beesha caalamka iyo Soomaaliland iyo madaxweynihii iyo wasiirka khaarijiga ayaa ishaysta, wax ka jiraa ma jiraan. waana imika safar baan u baxayaa, waxaan ku socdaa Jibuuti, Itoobiyaan ku socdaa, wasiiraan la shiraya, waxaan tegayaa Ivory Coast. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biix Yoonis wareysiga khaaska uu siiyey telefishinka caalamiga Star TV sidoo kale waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland. wati mudane Maxamed Biix Yoonis, madaxweyne Siinaan sheegay in dalal ka mid a kuwa beesha caalamku war khardan loo geeyey oo macnaha isagoo madaxweynu ka cabanaya dalalkaas u lahaa culayskana saarin, kuwa ayuu dalalka aad ka cabanaysan ama siyaasadda aad ka cabanaysan? dalal anukaanu ka cabanayna ma jirto. dalalka caalamka dhan saaxiib aan lanahay, dad aanu dhib ku haynaa ma jirto. beesha caalamka iyo dowladaha caalamka waanu la wada shaqaynaa, xidhiir baa naga dhexeeya. ama ha noqoto dowladaha European Union-ka, ama Mareykan ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama Jaarka ha noqoto, ama EGAD ha noqoto, ama EU ha noqoto, ama Arab League ha noqoto, intaba waanu la shaqaynaa. walaaltinimo iyo wanaag baa naga dhexeeya. siyaasadayda dabaduna waxa weeye taa ku salaysan inaanu engage karayno oonu dadka la xidhiidhno. mucaaradkii dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Biix Yoonis inta badan isaga ku mashquulsan sidii u dhexdhexaadin lahaa xukuumadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, mar ma dhexdhexaadsadu? hadda horta shaqadaydu markaad wasiir al-khaarijiya tahay, beesha caalamkana qaabilsan, mas-uuliyadda beesha caalamku aniga ay saaran tahay. mucaaradna ma saarna, muxaafidna ma saarna, anaan la dhiilgaraya. waan la socotaa sida adigu u sheegtay, afartan sano in ka badan baan la dhiilgarinaya beesha caalamka, khibrad weyn baanu leeyahay. halka ugu sareysa adduunka ayaan ka gaaray beesha caalamka iyo hay-adaha internationalka. wax Soomaaliland aan dhexdhexaadinay, anigii waa Soomaaliland, qof iga Soomaalilandsani maanta umaleyn ma inu wadanka jiro. dalkan Soomaaliland waan u dhaartay, dowladdan aan u dhaartay, wax aan dhexdhexaadinaya ma jirta. anigu shaqadayda ayaan qabsadaa inaan qadiyadda Soomaaliland beesha caalamka u sharxo. Xamse Cali Bulbul, Star TV, magaalada Hargeysa.